guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa tababar usoo xiray garsoorayaal cusub oo muddo tababar ku qaadanayay magaalada caasimada ah ee muqdisho guddoomiyaha ayaa sheegay bulshada soomaaliyeed in ay u baahan yihiin garsoor cadaalad ah uuna u rajeeyay garsoorayaasha maanta tababarka loo soo xiray waxa uuna sidoo kale uu shaaciyay in aan dib loogu laaban doonin culeys waa soconaya laakiin waanu adkaysanaynaa idinkana waxaa laydinka rabaa ka garsoorayaal ahaan in aad ku shaqaysaan wax aad ku dhaarateen oo keliyaad waxaad ku dhaarateen inaad ku shaqaynaysaan sharciga oo keliya soo maa waxaa laydnnaga rabaa qof kasta oo garsooraa marka oo halkan jooga waxa uu ku shaqaynayaa inuu noqdo sharciga oo keliya iyo sidaa ay ku jirto danta cadaaladu haddii u culays kale sitaa kugu yimaaddo waan ogahay culayskan ka hadlayaa ma haysta oguddoomiyaasha iyo maamulka oo keliyaata laakiin dacwad baa idiin iman dacwaddaa waxaa daba socda bulshaday intan hadda ka hadlayay waa inta bulshada saamaynta kuleh ayaa daba socota waxaa lagu leeyahay qofkani dembi ma gelin hebel baa ka dambeeyey waa la soo wanjalay waa la soo sharqoolay noo siida dabcan qofkaasi cadaalad buu kaaga baahan yahy laakiin waxaa la rabaa cadaaladdeed gaadhaysa inaanay saamayn ku yeelan culayska bulshada inta saamaynta ku leh ka imanaya kuu socda waxaa lagaa rabaa adigoo miir qaba oo sharciga eegaya inaad dhegaysato dhinacyadii u garsoorto qofkaasi adigo aaminsan oo qirsan inuu beri yahay iraac iyo intuu xukunkaaga ka soo baxayo marka laba midunbay noqon doontaa ama beridii u asal ahaan ahaa buu noqon doonaa daedna waad sii dayn doontaa ama dembiiluu noqon doonaa waad xidhi doontaa laakiin inuu beri noqdo uo beridii u ku sugnaado iyo inuu dembiilo noqdo midna waa inaanay saamayn ku yeelan yadaaanculaysyada aan ka hadlaynaa markaa runtii howl aad iyo aad u adag ayay noo taalla cidda maanta la rabo inay dalkan xaaladda uu ku sugan yahay wax ka beddashaa

waxaynu rajaynaaa soddonkii sanne aynu burburka kusoo jirnay inu noogu xigo soddon sanno oo dhismaa oo dhismo dowladeeda oo dhismo dada oo dhismo dala waxa ugu horeeyaaynu rabno inaynu dhisnaano waxa weeye waa dadnimada wey waa dadka wey markaa garsooraha waxaa laga rabaa inuu ummadda tusaale wanaagsanu noqdo inuu noqdo ka lagu dayanayo inuu noqdo ka tusaalaha dhabta ah u ah bulshada waayo waxaa lagaa rabaa marka ay kuu timaadda bulshada دنا عيد الدعوة ده هيسكو قبة إن لقى أركو سوور وناكسن أو قروح بدن أو تدنا قفكم مركو كات هو وكشي كين كرو أما كوجو ده كين كرو إنه سوور كنو عاصية إن موتيو وحينو بلنا إسبد اللبا لما أنتيني إنه هم تيا إنه يعني كعما هيسكو قب سنو أو إنه هالك هكسي ودنا هلا هنا إنه كلون تو طبعا نقول مايو يو كي كوباد لكن وايبا فركي يكيا تكون بلابي سين شقة حتى حد الله يدين إجمالي طبعا واحد تيري دونه أو بدن وحنا حد الصعود تبا وقعدت لقوها يا أساس كي اسمها ما حد كتوه برك جرسورك أو هو برك شوكتا علم بارس شوكتا سين دونه قيبه كل دوين جرسورك جرسورياشة يشقالها إنتبه وحكلون ديارنا هاي إنو قعدن كجيسنو